بسم الله الرحمن الرحيم داود ديال هذا خط كاسي توس وحا ugu jira siyaasi Cabdirasaaq Sawayne oo si toos ah ula socday xaaladihii ugu dambeeyay ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in Cabdirasaaq Sawayne uu hadeer soo eegno waxa tan in deegaanka ka soo jeedo oo xaaladaha si toos ah ula socda bal xaaladihii ugu dambeeyay ee Laascaanood gashay iyo dagaalada maalintii labaad galay halkaas ka socda ee khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca keenay bal arrimahaasi marka si guud u eegto قلنا ورن بسم الله الرحمن الرحيم ان ادي اديان كو سلام ايا محمد جيلان ان بعد السلام ان وحوي ان مالنتي لباد با مغالده لاسعانود يا اغيده ان رنتي دغال كسودا وا شلاي يو مانتا كنتي ان دغال ك اعلان كيس و هو سي بوخدو او دحاي مالنتي فيبروري لبديدي ليسغو يمي بوعمه والله توش كمل التري لجس مائي هرجيسة أول يوم لجس مائي سنتري مالنتي العصر هري لسعانو دي أجي ده قوش عدل لجس مائي أي إعلان كتجعل فحص تلقى حريقي رجيس مائي سيستم كاسو مال لان كتري وزير كريمة جدوه جوري تلاقيه شعيد ما ضي وزير دي كلاه للسعودي ayaa hoosta ka xariiqay taasana sababtay in arintaas sidii hoosta looga xariiqay shalayna lagu bilaabo dagaalka oo lagu soo weeraro magaalada iyo dadka iyo shirkii isimadu ama waxgaradka ama gudiyadii jiray ay kaga dhawaaqi lahaayeen arinta masiirkooda iyo ay ka tashigooda halka uu yahay laakiin Cabdirasaaq si kasta hadeen u weegno xaaladda maanta Laascaanood ka taagan ma la oran kareen garaadada gobolka Sool baa galiyay oo iyagu dagaalka ku dhawaaqay oo muxuu ay shacabka kiciyay oo sad hadaladooda ka dheehanaysay lahaa isdifaac oo dagaalama maya marnaba taalama oran karo waxa weeye garaadadani dhulka Ilaahay ka sakow iyaga Ilaahay ku abuuray iyagii shacabkooda Ilaahay ku abuuray runtiina in badan bay waxay kaga maqnaayeen dulmi iyo uun dadkoodii oo magaraasa waxaanay raalli ka ahayn ama system aanay raalli ka ahayn uu gacanta ku hayo hadday chance u heleen inay dalkoodii yimaadaan oo ay ku tashadaan wixii masiirka dadkooda iyo dalkooda uu yahay inay ka soo saaraan xaq bay u leeyihiin hadday arkaan in arintu ay tahay arin dagaal u muuqata oo maalintii horeba xoogii awoodi lagu yimay inkastoo dawladdi Tigreegu ay gacanta arinta ku haysay systemka hargeysa Soomaaliland ay iyadu dabada ka riixaysay haday arkeen in dagaalkii wali uu ku taagan yahay inay yiraahdaan war dalka inaga leh aynu ku dagaalanno walaalina ka gardarayaan waynu difaacno damiirkeena iyo dadnimadeena iyo maalkeena iyo cirdigeena arintaas waa arin sharci xaq diineed iyo xaq dhinac walba marka laga eego laakiin Cabdirasaaq hadeen u eegno dhinaca aad leedahay inay dhulkooda ku dagaalamaan aad leedahay xaq bay u leeyihiin marka khasaarihii halkaasii ka dhacay ee labada dhinac kale gaaray maal la oranayn mas'uuliyadooda garaadada qaadaya ma qaadayaan khasaaraha waxaa qaadaya iyo dhibaatada wixii dhacay waxaa qaadaya qofka meel aanu xaq ugu lahayn ama binaadan aanu xaq ugu lahayn inuu dalkooda iyo dadkooda yacni xurriyadda uu ka qaado oo dalkiisi intuu ka yimid dal iyo dad kale ku soo duulay oo sharci islaam iyo mid aadame iyo mid la wada dhigto dadku raalli ku kala yahay oo u fasaxaya aanu jirin ee raba inuu arintaas sidaa ugu dagaalamo oo uu dadka ku haysto qofkaasa khasaaraha qaadaya soo duulay ee ninka dhulkiisa joogay cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo dadkiisa iyo meelkiisa difaacaya marnaba ma qaadayo khasaaraha kaa uu soo duulay baa qaadaya khaldan laakiin go'aamada garaadada ka soo baxay muxuu hayday haddaad eegto iyaguna maanahayn garaadadu qaar weli kicintii horintii sii wadaa waxba ma sii wadaan go'aamada garaadada ka soo baxay waxa weeye war wixii aynu isku ogeyn xitaa systemka Soomaaliland iyo intaynu ahaynba Soomaali baynu ahayn systemka Soomaaliyeed baynu wada ahayn ilaahayna ku abuuray
gumaysteen kala yara qaybiyay dabeedna Soomaalinimadeenibaynu after the colony aynu ku soo noqonay Soomaalinimadii aynu ahayn aynu wada ahaano iyo inaan ku kala tagin wixii aynu Soomaali ka tabanana xitaa inagu isoo jirnaa aynu wada qabsano laakiin Soomaali baynu ka go'annaa oo meel gaar ah baynu uga go'annaa taas aad dadkani diidan yahay taas aanay aqbali karin khaladku ka jiraana waa taa ay garaadadu ay hadeer ku mintidaya oo xitaa dad dadka khilaaf ka jireen hadeer laga midoobay waa taa waxa kaliya yaalana waxa weeye taa in ay wax ka bedelaan cid dabada ka wada in Cabdirsaaq oo hadeer eegro muxuu hayday in go'aamadii ka soo baxay xukuumadda ee shirki golaha wasiiradu ay soo saareen taasad waa aragtaa waxaan u arkaa go'aamadaasi inaanay ahayn go'aamo uun dee aan filayo wax dadkan ka quseeya totally ma jireen waa go'aamo uun bay ahaayeen lagu sii dhiiri gelinayo dagaalku inuu sii socdo oo xaabo loogu sii shubayo waa go'aamo qodobada ku jira ay ahaayeen waa in gacan bira lagu qabtaa deegaanada Suuliye Sanaag haddii idan karabi ay ku noqoto waa inay systemkan khasab uga mid ahaadaan waa go'aamo dhinacna uun laga lahaa nabadgelyo iyo wax la mid a ayaanu diyaar u nahay dhinacna la lahaa aynu gacan bira ku qabanno waxaa kaloo intaa dheera waxaanu la dagaalamaynaa argagixiso arrintaasina waa arrin aad iyo aad la yaabu leh waa arrintii 1996 maxamed xaaji ibraahim ciqaal uu ku tilmaamay gobolka Sool iyo weliba berigaa booramaba inay argagixiso ay joogto raadkii raad la mida weeye dhulkan argagixisana ma joogto dadkii lahaabaa raba inay ayahooda kaga tashadaan oo taladooda iyagu ay yeeshaan gacan bira aynu ku qabannana go'aanada halkaa ka soo baxay waxay ila tahay wax maanta yaalla iyo wax dadkan maanta wax ay ka quseeyaan maaha marka waxba looma arko waxaa in Cabdirsaaqow hadda waa la socotaa xaaladihii ugu dambeeyey ee laascaanood gashay labada dhinacba dagaal xoogan baa dhex maraya oo xaaladdu ma sahlana khasaare kala duwan baa jira adigu deegaankiibaad ka soo jeedaa oo halkaasi toosbaad la socotaa bal xalka maxaad u aragtaa maanta xalku ma labaysna dagaalkuna waxa weeye dembigiisu dadka ma wada saarna marar horena waan ka hadlay haddana uun dee hadalkaygan way ku jirta dagaalka waxaa kalifay nidaamka uun rabo in dalkan loogu dowladeeyo iyadoo dadku ay qabaa'il yihiin oo aanay isu dowladayn karin kaasaa kalifay in badanna waxaanu sheegnay aniga iyo in badan oo kale iyo ilaa heer isimo iyo waxgarad badani war waxa keliya ay wax ku hagaagi karaan waxa weeye xitaa haddaynu doonno aynu wax iska weydiino ama Soomaaliland ama qeyru ama yaynaan iskaba weydiin war dalkan dadkana leh awood ciidanna kuma joogi kartaan awoodda ciidanka ee aad ku timaadeen wixii keenayba ha keenaane dib ugala baxa oo degaanada uun beesha reer Sheikh Saaq ay leedahay geeya wixii ka dambeeya waxbaynu isweydiinana ilaa taasi ay timaadana nabadgelyo iyo haddii idanka rabbi ay ku noqoto wax imanayaa ma jiraan dagaalkuna wuu imanayaa ama dad kale waxay noqonayaan dad dee haddii ay taladii iyo wanaagii la diido oo la diido in ciidanka meesha lagala baxo oo dulmi iyo in xoog lagu haysto arrintu ay noqoto inay dee iska difaacaan oo iska saaraan taasuunbaa arrintu ay tahay ilaa ay taasi imanayso oo ciidankani uu dhulkan dadkani ay leeyihiin dhulbahante deegaanada ay leeyihiin Suuliye Sanaag iyo Cayn ilaa ay ka isxaabaan oo ay ka baxaan waxaan filayaa nabadgelyo dhowi inaanay jirayn xaqna way leeyihiin ay difaacaan oo ay ku dagaalamaan taladiisana ay yeeshaan aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa siyaasi Cabdirsaaq Sawayne oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliland oo si toosa u warramayey aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdirsaaq